Assalaamu calaykum soo dhawaada asxaabta ku xiran Adame waxaa inoo socday muuqaal taxane oo internet ah. Muuqaalka maanta wuxuu ka hadlayaa qaabka aad ku ogaan lahayd internetkaaga speedkiisa inuu sareeyo ama inuu hooseeyo. Marka ugu horeysa waxaad tegaysaa any browser aad isticmaashid. Anaga hadda waxaan tijaabinaynaa maanta Firefox. qaybta searching-ka waxaad qoraysaa speedtest.net kadib internet waxaa kuu soo baxay homepage noocan ah. qaybta hoose waxaa kugu soo bixi doono internet service provider-kaaga. aniga hadda shirkadda hormuud waaye. kadib waxaa dhihinaa go si aan u ogaano speedka internetkeena. hadda wuxuu soo saaray download speed internetkaaga inuu yahay 1.95. sidoo kale binkiga inuu yahay 289. uploadkana inuu yahay 0.118. binkiga waxa waaye speedka ay ku qaadanayso fariin adiga aad dirtay qof kale inuu akhriyo ama fariin lagu soo diray inaad akhriso. waxa laga yaabaa marar qaar inaad fariin dirtid laakiin weli aysan dirsamin, ama fariin mar hore lagu soo diray inay gadaal kaaga soo dhacdo. mar walba binkigaaga oo sareeyo waxaa hooseeyo speedka internetkaaga. anaga hadda speedka internetkeena waa 1.95 wuu hooseeyaa. hadda waxaan rabnaa inaan ogaano muuqaal 50 MB ah waqti intee leeg ayay naga qaadanaysaa inuu noo soo dego. anaga haysano download speed oo ah 1.95. anaga hadda waxaan rabnaa inaan soo degsano muuqaal 50 MB ah. 50 MB download speedkeenana waa 1.95 mbps 1.95 megabits per second. waqti intee leeg ayay naga qaadanaysaa inaan soo degsano muuqaal 50 MB ah anagoo haysano download speed 1.95 megabits per second. waa sida xisaabaadka caadiga ah ama physics-ka. kuwan haddii lagu dhihi lahaa waxaa lagu diray area, waxaad haysataa length iyo width. waxaa laga yaabaa labada mid ka mid ah inuu centimeter yahay mid kalena millimeter u yahay. waxaad ku khasban tahay midka millimeterka inaad soo bedeshid oo meter aad ka dhigtid si cabir sax ah u soo saartid. hadda anaga 50 megabyte-ka waxaan u bedelaynaa megabits per second. halkii byte wuxuu u dhigmaa 8 bit. 50 waxaa ku dhufanaynaa 8. 5 haddii lagu dhufto 8 waa 40. eber ku dar 400 waa megabits per second. hadda waxaan soo bedelnay file size-kii. waxaan haysanaa 400 megabits per second. 400 waxaa u qaybinaynaa download speed-ka. 400 loo qaybiyay 1.95 waxay la mid tahay 205.12. hadda inaan soo degsano file cabirkiisu uu yahay 50 MB waxay naga qaadanaysaa 205 second. haddii aan rabno minute inaan ka dhigno hadda 205.12 waxaa u qaybinaynaa 60. waxaa soo bixi doona 3.41. hadda filekan inuu soo dego wuxuu qaadan doonaa 205 second ama 3 daqiiqo. fadlan haddii ay tahay booqashadaadii koowaad la wadaaga asxaabtaada. ha ilaawin muuqaalka inaad like sarto, channelkana subscribe aad dhahdo. sidoo kale ha ilaawin fikradaada inaad nala wadaagto.